السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعال كنا وتلفزيون عالمي جاه يونيفرسال تي في حرونتي صديحة مجلة لندن وحنو سوكر نيسا عذا هان أو كله يي ولي بسيدان هران كوكو بلن قادني برنامج كني قاس كها إن هو دينو سو مرسينو إيه كلني وحكرر سيدو برنامج كان نجود هان داودي شمل بعالم كجوجان إيه كجاي قب قادة كران سيدان هرا أو كوكو شجني تدبات كي هرا أما مالين ما دي حد داهل ويدو برنامج كهرو دعو وهاد إسلام أركان إنه جعلنا قيب توسيمي كبرنامج كداوني سيدات كجاي قب قادة كرتيد برنامج كنا وكلن يي وحكرر سيدو داودي شمل كلي قدسان عالم كا إنه جعلنا حق سؤالها هي جوابها برنامج كان انقاص كاي بشه بركيسن رمضان كانو اوغو تلاغلنا ان داودياشو كغا قيب قاتسان او اينو جعلنا هي ان اينو قيبها اوغو هوراي برنامج كمرول بينو حسوسينو وحيابها اينو دونينو اما اينو رجينينو ان داودياشو اي فهمان كهور قددك انتي سي سو غلين بلسه وحان جعل انتا سويدل انتا انو غودبين ان حيسينتا بس قدر كان اراهده او شركه هرمود تيليكوم اي فوديس برنامج كينا ان اينو كدافرنا isgaarsiinta hormood telecom adeegyadu mid ka go'aya maaha hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaalaha howlkaraha daacadaha degdeg kugu adeegi adeega EFC plus hormood dalka oo idil waa waad eegsan kartaa halka doonto iyo qafka doonto mobilkaaga hormood lacagta ugu dir hal lagu soo diree EFC plus ka hormood telecom شركة هرمود تيليكوم ويجو فودي برنامج كنن كلني وحكرسي مكان ستو سادو قد داون إيسان تي في على ميجا يونيفرسال كن كجنا إيمانا يحرون تي صريحة مجلة لندن تدوبات كانوا إدل وحنا سو جاري إيميل فر بدن تاني مالين سي أحد أو هيد مبركي وجوه الرئيسي إنه سمعنا هرودع برنامج ك عالم كمالك اللي قد سنة داوداش جوجان إيرمان أما أي دون يعني نقل قب قطع برنامج ك وحنا جعلنا هاي قيبه وجوه الرئيسي برنامج كينو نفهم سينا داوداش مهمة دو وجوه مهم سن قيبته هو سيمي كبرنامج ك شاشة دك داون إيسيد إن أتكو أركي كرتي تلفون هذا أتسو عيسيني دو تلفون ك برنامج كو يهمي تلفون على جاك قب قادم دون أنت اللي وجوه الجروب بشه بركة سنة رمضان ك هدي أتكون وش هاي قيبته سيدة كأركي سومالي أما ديجانا دو سومالي دو دكتور وحد سو عيسى تلف اللبركة ملح شن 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 هدي أتكون وش هاي ديجانا دا بطلان يسومالي لان وحد كهر مرينا يسا إبر إبر لبشن لبحل عالم كين تيسا كلامي للباق الجوتين تلفن كين استوديو هن لندن حرون تين لندن أما سي تي في قيب تيسا لندن أو إبر لب إبر سديد أو تي في إمي كشاشة دا تكدواني سي برنامج كاد كأركي كرتيد أياد كسو عيسى وهدي أتجوكتيد قربها أما ودما دا كلي daawadayaal waxaanu jecelnaa barnaamijkeenii aad u sugeysiinayna inuu horo u galno oo aynu daawadaasha xusuusinayna fadlan waxa naga xusuusina markii qadadka aad soo gashiin aan ognahay kumanaan kun oo in kamid oo email noo soo diray raba barnaamijkeena ka qayb qaataan inay codsanayaan inay naga qayb galaan hadii fadlan aan fursad heshid waxaan ka codsanaynaa inaad joogtid meel aan buuq lahayn oo aad kaliya oo codkaagu fasiixaysan u maqalno aaladda internetka ama TV-ga ama meel walba aad naga daawanaysidna waxaanu ka codsanaynaa inaad ka fogaatid si codkaaga oo fasiixa aynu u maqalno hadii ay taasi suurtagal weeyso waxa marka dhacaysa inaan ka gudubno oo aynu qadadka kale aynu u gudubno waana naga codsi fadlan intaada qadka soo galin waxaad ka fogaataa mar labaad anagu ina xasuusineyna in aad ka fogaatid meelaha buuqa ah iyo sidoo kale hadii aad naga daawanaysid internetka ama TV-ga waxa sidoo kale xasuus mudan guud ahaan geeska Afrika afur wanaagsan magaalada London wili lama afurin laakiin guud ahaan geeska Afrika iyo wadamo kale oo kala gidisan oo caalamka Soomaalida joogta iyo muslimiinta buu afureen waxaanu jecelnaa qadka ugu horeeya ee caawa barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi inaynu qabsano waxaanu li sheegay qadka ugu horeeya inuu imi ka yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya halo assalamu alaykum halo assalamu alaykum walaalo halo السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا فضل مجا عاجة ويلي بواحد جعلان لها إنك استون رشة مغدشين الجوكتين مجا عاجة السلام عليكم السلام عليكم عطك أجا أدو يرفق أدي جو رالي مجا عاجة السلام محمود وسهام محمود أو جوكتا مجال هذا مغدشة سهام واحد جعلها إن لسع تهرو دعي برنامج كا وأن جعلها سؤال وجو رئيس برنامج كا إنه لكويدين وأنفلي ديارنا تاي سهام waa yahay su'aalaha caawa barnaamijkeena kulan wax koror soo kale gudisnaan doonaan hadii ay beedmo hadeen qolad xaqi caafimaadka xaqi diinta xaqi aqoonta guud iyo waliba xaqi dhulka Soomaalidu dr taariikhda guud ahaaneed su'aasha adiga nasiib ahaanka ku soo baxday aan caawa jecelna barnaamijkeena ku dahfurano ayaa waxay tahay mid caafimaada waan rajaynayaa inaad ka jawaabtid waxa aad sheegtaa sihaam imisa laf lafaha qofka jirka bini aadanka ayaan ka hadlay lafaha
imisa laf ayay ka samaysan tahay laf dhabarka walaf dhabarka qofka binaadanka lafta dhabarka imisa lafood ayay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay ma 33 lafood ba ma 34 lafood ba mise waa 35 lafood waa Sihaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya su'aasha aan weydiinay waa ay saxday Sihaan waxa ay leedahay hal dhibic way hay Sihaan hambaliyo Sihaan oo joogta magaalada Muqdisho waxa sidoo kale naga xasuusinaya anagoo isticmaalayna xagga qalabka tiknoolajiyada hadii qofku uu saxo in loo sacbin doono hadii uu qaldana ay noqonayso in marka codka la shido uu ahaado mid niyad jaba oo qofkii uu niyad jabay Sihaan iminka waa nala joogtaan filaya سيهام سيداد لسعو تيد باقفكو هدي سؤال او صحو وحو لاي هايشان دولار لكن لعاكتو وإن اي قارتو اما اد كجواب تيد او قيران صدح سؤالود سي مركا اد فرصادو هشيد ايمينك واحانو قد بدونا سؤال شال لباد اي اد فرصاد او ييلتاي تي هورا واسح ده هل نبيع بان لاي ده هاي بدي لباد بان ايمينك او قد بيا واحا ان فيلي انا دياري ناتا هاي ها ديارنا واي هاي سيهام واحا اد شاكتا غورتي او بلاودي دقال كي كوات اي ادونك موحو أها سند كي كون سجال بقولي أفري توبانكي موحو أها سند كي كون سجال بقولي كودي موحو أها كون سجال بقول ي أفرتي هدان سؤال كوجو علي سها موحد شكتا غورتي وبلاودي دجال كي كوادي أدونك موحو أها كون سجال بقولي أفري توبانكي موحو أها كون سجال بقولي كودي بس موحو أها كون سجال بقول ي أفرتي هل مريم علولا sida sharciga guud ee barnaamijku yahay hal mar oo qura ayaan kuugu celinaya waxaan jecelahay markaan hadii aad ka jawaabin inaan ka gudbo su'aashu waxay tahay 5 second oo qura ayaad haysataa waxa aad sheegtaa goortii uu bilaawday dagaalkii koowaad ee adduunka ma wuxuu ahaa sanadkii 1914kii ma wuxuu ahaa sanadkii 1910kii mise wuxuu ahaa sanadkii 1904kii way hay Sihaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho su'aashii labaad ayaan weydiinay waa ay saxday waa ay saxday Sihaan su'aashii labaad aynu weydiinay waxaanu leenahay hambalyo way hay hambalyo Sihaan waxa uu muddo sacabka inuu run ahaantii ku caawinayo waxaad halka ku haysataa laba dhibcood Sihaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho imekana qadka si toos ugu jirta Sihaan waan filayaa inaad ila joogtid waxaad leedahay $10 ba ilaa imika leedahay oo su'aal waliba waxay u taagan tahay $5 su'aasha saddexaad ee soo socota hadii aad saxdid waxay lacagtu ku noqonaysaa $15 waxaadna leedahay marka fursad aad ku tiraadid waan hakinayaa oo aad $15 aad ku qaadatid waa hadii aad saxdid su'aasha soo socota marka waxaan filayaa diyaar in aad u tahay su'aasha saddexaad waxaad sheegtaa dagaalkii waa la socotaa aan filayaa waxaad sheegtaa dagaalkii koowaad ee adduunka waxaad sheegtay sanadkii uu bilaawday laakiin imika waxaanu rabnaa dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii uu dhamaaday ma wuxuu ahaa 1918kii ma wuxuu ahaa sanadkii 1919kii mise wuxuu ahaa sanadkii 1917kii waa Sihaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho su'aashii saddexaad ee weydiinay ayay saxday way hay Sihaan saddex su'aalood oo isku xigta ayaad saxday waxaad ka mid tahay daawadayaashii ugu horeeyay amaan dhihi karaba daawadii ugu horeeyay ee caawa barnaamijkeena qaybtiisii ugu horeysay waxaad leedahay lacag gaaraysa $15 su'aal waliba waxay ahayd $5 su'aashii koowaad waa saxday tii labaad waa saxday tii saddexaadna waa saxday waxaad haysataa $15 waxaad sidoo kale haysataa fursad aad ku tiraadid $15 ayaan qaadanayaa waanan tagayaa haddii aad sii wadatid oo su'aasha afraad lacagtu way kuu jibaarmaysaa oo laba ayay kuu noqonaysaa waxaad hadda haysataa 15 ayaa bankiga kuu taala 15 kale ayaa kuugu darsamaysa haddii su'aashaana saxdid haddii aad qaladid lacagtii oo dhan waa weynaysaa diyaar ma u tahay may inta taawufiyan murmudiyin farsalu xanayahay samdaan kariim oo aan daryeelayaa waa yahay Sihaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho Sihaan intaada qadka ka bixin waxaanu jecelnahay qaybta farsamada inaanu dib kuugu celino waxaad haysataa $15 waana lagu soo dirayaa bankiga waxaad go'aansatay in aad intaas ku hakisid waxaan dib kuugu celinayaa qaybta farsamada si marka lambarkaaga lagaaga qoro laguguna soo diro $15 ee bankiga kuu taala waxaana barnaamijkan fudeeyay shirkadda Hormuud Telecom aad iyo aad baan u mahadsantahay Sihaan qadka ka bixin waxaan dib kuugu celinayaa studio-heena iyo qaybta farsamada
ويهي ولا قريا ليش هاي سهام واي جوتها وحنو جعلنا هاي قدرت فربنا بكجر إن مرة بعد ساعة سوسينا وسهام محمود ومجالنا مقدشة جوتها قد كيكواد وحي ساحة يستدح سؤاله وإسكوحيته وحين هالكاس كله هذا هاي شن يتمان دولار وحين جو أنسى تي سيدا شرعي جود البرنامج كوي هاي صدح سؤاله وإسكوحيته دي أسحدين وحد جو أنسى كرتا أما أتي ستة فرصة إن هذا العقد هذا قادت تيد وبرنامج كهكسيد سيدا سهام أي سمايسي dawadiyal fara badan ayaa jira maadaama aynu qaadanay qadkii Soomaaliya waxaanu jecelna bal markaana qadadka dibadaha inaynu qaadano wax lii sheegay qad Yurub ah inuu ku jiro qadka xiga halaw salaamu aleekum ah halaw salaamu aleekum walaal wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal waxaan jecelan lahaa sida codsiga barnaamijkan ku bilaabay in fadlan aalada internetka aad naga daawanaysid aad ka fogaatid ee waliba TV ga si codkaaga oo fasax ah aynu u maqalno ma fahamtay okay waxaan jecelahay marka magacaaga iyo waliba meesha aad joogtid muqdisho jooga way hay waxaan jecelnahay daawadahaas muqdisho jooga laakiin waxa uu soo wacay qadka uu soo wacay ayaa waxay tahay qadka studio ah magaalada London waxaanu jecelnahay daawadaashii inuu xasuusino qadka ever lab ever sideed ee studio ah magaalada London waa qadka loogu talagalay daawadayaasha kale ee Soomaalida ee qurba joogta hadii aad joogtid gudaha dalkii ama deegaanada Somaliland iyo Puntland waxaad u ceysaa taleefanka 6555 qasatan deegaanada Soomaaliland Puntland hadda joogto waxa ka hormarinaysa taleefan lambar ever ever 2521 way hay waxaanu jecelnahay bal markaana qadka xiga inaanu qaadano qadkaas weynu ka gudbeynaa maadaama qad qaldan uu qofku soo galay weynu ka gudbeynaa qadka xiga ayaanu jecelnahay bal markaana inaanu soo qabano halo salaamu aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama meesha aad joogtid walaal waa Abdulwahab waxaan ka soo hadlayaa Bedford Abdulwahab oo ka soo hadlaya Bedford Abdulwahab sidee lagu yahay Bedford ما شاء الله ولا ولو أنا كسيني الحمد لله. إلهام هذلي. وحن جعل هاي بمركان إن أنا وجد بحق سؤالها أو أن فيلا يهرو دعينا همين كيلو ده نجلق بقى هذا تاير بيت فون أديك أنا قصوا عن فيلا يا. ما شاء الله. سوى نكسن. وحن جعل هاي حق سؤالها إن أنا وجد ده وديال فر بضم ببرنامج كسوقي إن نجلق بقى تان سؤالها إن هرك جلنا وأنا فيلا إن ديارو تاعي. ها ما شاء الله شكرا. وياه. وحد شكتا أنت السنة ونبي جن حريص إن بتقولي كركي ساعته وجري مركي أودنتي. موحو أها لحدن يصدح سنة موحو أها لحدن يشان سنة مسوحو أها لحدن يلح سنة ما لحدن يصدح سنة واي هاي وعبد وهاب أو جوغا مقالة ذا باتفون رنهان تي سؤاشين ويديني واو صح واي هاي عبد وهاب هنباليو سؤاشي وكوا ديا صح ديتا معنى هيدو وحي تاي واحد هي ستاشن دولار يدو قدهان برنامج كان أي فضو دي ساي شركة ده هرمو تلكوم waxaan jecelahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay su'aasha labaad inaan u gudbo ilaa saddex su'aalood marka aad saxdidna waxaad heli doontaa fursad balse imika waxaan u gudbayaa su'aasha labaad ee aad nasiib ku yeelatay oo aan filayo diyaar inaan u tahay hawla isbaan way hay abdi wahab waxaad sheegtaa wadanka ugu dhulka ballaaran adduunka ma aha dadka ku nool wadanka waxaad sheegaysaa wadanka ugu dhulka ballaaran adduunka ma wadanka ruushka ma wadanka mareykanka ma wadanka kanada mise wadanka india ma wadanka ruushka abdu wahab oo jooga betfon su'aashi labaad aynu weydiinay waa uu saxay way hay abdu wahab saab ku soconaya caawid guud ahaan daawadayaasha xumoodaar run ahaantii inay aad isku soo diyaariyeen su'aashi labaad aynu weydiinay waa uu saxay oo ahayd wadanka ugu ballaaran caalamka waana uu sheegay waa wadanka ruushka waxaanu iminka u gudbeynaa su'aashi saddexaad oo hadii aad saxdid aad heli doontid fursad ah inaad go'aansatid inaad nala joogtid oo aad sii wadatid tartanka haddaad qaladidna ay noqonaysay inaan kaa gudbo waan filayaa su'aasha saddexaad iminka diyaarina u tahay hawla lishfaan way hay abdulwahab waxa aad sheegtaa cudurrada soo socda midka aan la iska dadku isku gudbi karin ama aysan iska qaadi karin waa cudurro soo magacyada cudurrada soo socda oo afar cudur ah afarta cudur mid kamida la isku ma gudbin karo marka waxa ii sheegaysaa midka aan la isku gudbi karin afarta cudurna waxa ay kala yihiin cudurka cagaarshowga cudurka lafaxanuunka cudurka hargabka iyo cudurka tiibishada kaaban la isku gudbi karin afarta cudur aan soo inkii miyuu celin kartaa walaal waxaan jecelahay daawadayaasha kaaga qeylinayaana inay tagaan qadku ma ku jirtaa Cabdi Wahab ha walaal isfaan waxaan jecelahay daawadayaashaas kaaga qeylinay awoodad inaan kuugu celin karin sababtuna ay tahay in daawadayaal fara badan ay kaaga qeylinayaan aan mar horena ka codsanay daawadayaasha meel caalamka joogan markeena soo wacayaan inay joogan meel codkooda fasiix tahay oo aan lala joogin si marka aan iraahdo codkooda fasiixsan u maqalno
سيداس ايه تحي عبدو هاب انا اوغا قدبو ادي قفك الشرعي برنامج كو قدبي او جبيو وانك قدبينا داوداش برو البوحان حسوسينا فضلا وحان اغا حسوسينا هدي اد اك جوكتيد اما لغا اغ قيلنا ايو انا كا قدبنا عبدو هاب هدي ادبك داوتي برنامج كا وينو كحونا هاي قد كحيق ايان جعل هاي انا او قدبو وحاليشي ايه قبل كسناك هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم ملانو way hay taawadaha soo ka go'ay in kasto daawadaal farabadan qadanka ku jiraan waxa naga xasuusina su'aal waliba inay tahay $5 iyadoo gudahaan barnaamijkaana ay fudaysay shirkada Hormuud Telecom oo gudahaan iyo si gaar ah barnaamijka qadka xiga ayaan jecelahay bal markaan inaan ugu gudbo halo salaam aleekum salaam aleekum walaalo ah walaal waxaan jecelanahay fadlan magacaaga si wanaagsan qadki ba ku jirta hawadii ba soo gashay waa lagu maqlayaa waxaan jecelahay salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh way hay waxaan jecelahay fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama meesha joogtid walaal waa maxamed abuukar ahmed waxaan joogaa magaalada muqdisho maxamed waxaan filayaa inaad diyaar u tahay lana socotay hor u dhici barnaamijka iminkana su'aasha ayaan jecelahay inaan hor u galno su'aashan waa su'aal aynu weydiinay daawada ka horeeyay laakiin aynu jecelnaa adiga inaan ku weydiino maadaama daawadii hore sharcigu jabiyay su'aashaana ma jecelin inaan ku celinno qofku waxaan u jecelnaa marka hore aan ka codsanay iyadoo aan ognahay waqtigu inuu yar yahay in uu fariisto ama uu tago meel ay sanbuuq ama qeylaysa ka jirin aan filayna in aad diyaar u tahay maxamed abuukar su'aasha way hay maxamed abuukar oo jooga magaalada muqdisho iminka sideen u maqleyno waxa uu ag fadhiyaa TV-ga ama internet-ka weynu ka gudbeyna maxamed wad mahadsan tahay daawadayaal farabadan ayaa jira weynu ka gudbeyna hadii aad qad ka soo gashid oo aad jabisay sharciga barnaamijka qadka xiga halo salaamu aleekum عليكم السلام ولا لفضل ما جاءك اي وليبا مغالده اما ودنك جوجتين ما يعني وخال يرا احمد عبد النور احمد عبد النور حاجه جوجتا ادي قراليا وعن جوجا مركا مغالده مركا ايا جوجتا اي غوبل كشبيله هوسه وحان جعلها بالمركان احمد وان ان وحان جعلها بالمركان ان ان اوغد بحقي سؤالها وحان كا عدسانيا ايدو لبدي داوده اوغو دنبيسه اي تاه ان ان كا غودبنو شرعي ان اد جبين ان اد كا اغ فوغات تي في غي انترنت كا نغا داوانيسيد يي سيدو كلا ددكا كا اغ بوقاي ان اد كا عدسيتد ان اي كا اغ تغان وانا مهم كومانان كون او قفو سومالي ايا قدكا كوجيرو او ربا برنامج كان كا قيب قاتان فرصه ديبا هشري فضلا ها اسكا قسارين وحان جعلها ان اد كا فوغات ماشا نغا داوانيسيد waa waxaan sidoo kale ka codsanayaa in aad su'aasha si fiican u dhageysatid Axmed Nuur oo jooga magaalada Marka waxay tahay su'aashu waxa aad sheegtaa cudurrada soo socda oo ah afar cudur aan rabo magacyadooda inaan ku sheego midka aan la isku gudbi karin ama aan la iska qaadi karin waa cudurka cagaarshowga cudurka lafaxanuunka cudurka hargabka ah iyo waliba cudurka tiibishada waxaad ii sheegaysaa afarta cudur midka aan la isku gudbi karin ama ay dadku iska qaadi karin way hay ahmed noor su'aashay inuu weydiinay waa uga fay ma uusan halelin sidaas ayana tahay inaan kaga gudubno haddii aynu u gudubno waan ka xunahay su'aashay inuu weydiinay ahmed noor aad baan u kaga xunahay su'aashay inuu weydiinay waad xareer martay runahaantii wuxuu yiri cagaarshowga laakiin ma ahan qadaska xiga ayaan jecelnahay inaynu u gudubno oo fursad u siino halo salaam aleekum halo salaam aleekum walaalo hay daawadahaasna waynu ka gudbayna iyadoo daawadayaasha mar walba aynu jecelnahay inaanu xasuusino qadaska xiga halo salaamu aleykum assalaamu aleykum wa aleykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh walaal fadlan magacaaga walaal nooyay xaliya maxamed abdullah ka soo caay london maxamed abdullah miya ha maxamed abdullah oo jooga magaalada london maxamed qofkii ugu horeeyay ree london oo barnaamijkan naga qayb qaadanaya ayaa tahay waan filay inaan la socoto hor u dhici barnaamijka okay su'aashaana jecelaha inaan ku weydiiyo su'aashaana daawadaasha waxaan mar walba xasuusin mudan barnaamijkan qofku hadii uu saxo ama faa'iido ha ahaato su'aashu mid ka faa'iideysiya ama ha ahaato su'aal caadi mar walba dhibca ayuu ku helayaa sidaa daraaddeed hadii aad saxdid dhibca ayaa ku heli doontaa maxamed su'aashu waxay tahay waxa aad sheegtaa afarta cudur ee soo socda ee magacyadooda aan kuu sheegi doono cudurka aan la isku gudbi karin waa afarta magaca waxay kala yihiin cagaarshowga lafa xanuunka hargabka iyo tiibishada aan la isu gudbi karin waa lafa xanuunka waay si wanaagsan maxamed cabdalla waxa uu leeyahay hal dhibic su'aasheenu weydiinay waa uu saxay waayahay maxamed cabdalla oo jooga london su'aashii waa uu saxay waana cudurka la isku gudbi karin waa lafa xanuunka oo qofkii haddii uu ku dhaco asigabay ku ekaanaysaa maxamed cabdalla waan filayaa inaad nala joogtid hallo si wanaagsan waa nala joogta waan filayaa si fiican aan kuu maqalnaa adigu mana maqashaa maxamed waayahay waxaan maadaama aad saxday su'aashii hore halkaa waxaa ku haysataa $5 waxaynu iminka u gudbi doonaa su'aasha xigta ee aad nasiib ku yeelato aan filayo diyaar inaa u tahay
waxaad sheegtaa cudurka qalalka la yiraahdo ama qalalka qofku markuu ku dhaco qaybtee ayuu jirka kaga dhacaa ma wuxuu waayahay waaba saxday laakiin obshanada ama waxaan rabay inaan ku siiyo wadnaha iyo keliyaha iyo gacmaha iyo maskaxda keebuu noqon lahaan rabay inaan ku yihahdo laakiin waa saxday oo waa maskaxda maxamed cabdille oo london jooga su-aashii labaad uu saxay waayahay maxamed cabdille su-aashii labaad aynu ku weydiina waa saxday halkaas waxaa ku haysataa $10 iminka waxaynu u gudbaynaa su-aalihii kale ee su-aashii saddexaad aan filayana diyaar inaa u tahay waayahay waxa aad sheegtaa tira ahaan inta dagaal ee uu nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee uu hogaaminayay dagaaladaas uu ka dhan ahaa ama uu kaga soo horjeeday dagaalada tira ahaan ma waxay ahaayeen 7-20 dagaal ma waxay ahaayeen 8-20 ma waxay ahaayeen 5-20 mise 10-20 dagaal sida aan u malaynayo waxay ahaayeen 7-20 dagaal inuu galay oo weynaa dagaalkii uxud waayahay waa uu saxay maxamed cabdalla su-aashiisii saddexaad waayahay maxamed cabdalla oo jooga magaalada talondon iminka wuxuu leeyahay 3 su-aalood sidii sixaan maxamuud oo kale oo ahayd daawadihii ugu horreeyey su-aal waliba waxay u taagan tahay $5 iminka su-aashaadii saddexaad waa saxday maxamed waxa aad leedahay fursad aad ku tiraadid barnaamijka intaas baan ku hakinayaa lacagteedaan qaadanaya haddii kale waxaad leedahay sidoo kale fursada inaad nala joogtid oo su-aasha afraad keligeed ayaa su-aashaas waxay noqonaysaa $15 laakiin haddii aad gaftid waxba ma helaysid qadkana waa ka baxaysaa marka adiga go-aanka leh waxaan rabaa inaan kuu sheego $15 waxaan rabaa inaad dadka jooga muqdisho inaad igu sadaqaysaan oad ku xawiishiso hay-adaha gargaarka maxamed intaada bixin waxaynu jecelnahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay lacagta adiga marka hore in lagu siiyo waa sida sharcigu barnaamijku yahay kadib adigu sadaqada jecesha ku darso laakiin waxaynu jecelnahay inaad qadka ka bixin balse go-aankaagu wuxuu yahay inaad halkaa ku ekaysid taa dhima laha laakiin waxaa muhiimadu tahay inaad go-aankaagu aad iminka leedahay halkaa ku ekaato intaada qadka ka bixin waxaynu jecelnahay inaynu kuu celinno stuudiyaha qaybtiisa labaad oo ay kaa qoraan telefon lambarkaaga si markaa go-aanka adigaa leh haddaad sadaqaysanaysid maxamedna stuudiyaha labaad iminka oo loo gudbiyey sida lii sheegay iyadoo laga qorayo telefon lambarkiisii iyo sidii loola xiriiri lahaa gudahaana barnaamijkan waxaa fudaysay shirkadda hormuud telecom daawadayaal fara badan oo caalamka la gedisanaya emailo iyo waraaqo noo soo diraya gudahaan geeska africa afar wanaagsan wada leeyihiin afar wanaagsan magaalada talondon weli lagama afurin emailada noo soo dhacayna run ahaantii toddobaadkani aad u badnaayeen ammaan guud aana kaga mahad celinayno qadad fara badan ayaa qad ku jira waxaanu jecelnaa bal markaana qadadka kale inaynu fursad siino gudahaan daawadayaasha waxaa muuda inay go-aanada qaateen aysan u gudbin qaybaha labaad ee barnaamijka oo lacag badan ku heli lahaayeen waa haddii ay saxaane qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo halo asalaamu calaykum walaala fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid magaalada muqdisho khaasatan xamar jadiid waa yahay xaafadda xamar jadiid ee magaalada muqdisho fadlan magacaaga adigoo raalli ah nadar axmed maxamed natra axmed maxamed miyaad tiri adoo raalli ah waa natra axmed maxamed natra waxaan iminka u gudbayaa oo aan filaya horudhici barnaamijkan inaad daawanaysid xagga su-aalaha waana filaya codkaaga run ahaantii waan kaaga mahadcelinayaa marka koowaad sida codkaaga faseexa iyo adigoo ah meel buuqa aan joogin iyo tv ga naga daawanaysa adigoo ka fogaaday inta maan kaaga mahadcelinayaa iminkan waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay oo aan filayo diyaar inaa u tahay waayahay natra waxa aad sheegtaa magaca ciyaaryahankii ku guulaystay waa ciyaaryahankii sanadkii 2012 ee dunida waddankii u dhashay iyo magaciisa marka midkee wey ma messiba ma ronalda ma shafiba mise waa runwaayahay natra oo joogta magaalada muqdisho iminkana qadka si toosa ugu jirta su-aashiina weydiinay waa ay saxday waayahay magaca ciyaaryahankaas waa messi oo u dhashay wadanka argentina run ahaantiina su-aashan weydiinay ay ka jawaabtay iminka waxaynu jecelnahay natra inaan u gudubno iminka waxaad haysataa $5 waana kugu hambalyanayna su-aasha kuwaad inaad saxday waxaynu u gudbaynaa su-aashii labaad sida sharciga guud ee barnaamijku yahay oo aan filayo diyaar inaa u tahay waayahay waxa aad sheegtaa ilaa iyo iminka inta dowladood ee kamida qaramada midoobay tiradooda wadamada qaramada midoobe ka mid a ma 193 wadanba ma 194 wadanba mise waa 195 wadan
نظرة وأنا كحن هاي سؤال شنو ويديني وأي حرير مرتاي وحي تري بقول سكاش شنيشن هاي نظرة وجوك تما قال هذا مقدشة لعك تدي وأي كل جبني ساشن تا دولار قفكو أجيران وأنو سحشن سؤاله صدح سؤاله ضايرة هذا أسكو حكته كدي من وحوه اللي دونا فرصة وشان يتمان كا دولار وكوقات أما السؤال شكله وجود قط كحية هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله ولا لفضل ما جا عاجا يولي ب ماشي أجوكتي تدي قرر ولا نمعن حيد بالدا عن شغل لندن نمعن محمد وجوك تما قال هذا لندن نمعن داوديه اللي بعد لندن عاو كقب قادني برنامج كات هاي أوكي داوديه كاهو ري ري لندن شاني تومان كيس وو قاتي وو هكس لقيا بينا هالكا قارتين ويها سؤاش وحي تهي إلا إميكا انتي دولدود اما ودامان ودامان دامار كي تمادا كاميدا قرامدا ميدوبي تيرا أهان وا انتي ما بقول سقاشاني صدح ودامبا ما بقول سقاشاني أفر ودامبا ميسي وا بقول سقاشاني يشان ودام بقول صدان يشان يا تيري نمعا وانكا حونا هاي سؤاشي وا قلد اوكي سوري لماذا تدار ونكسن قف ولا بوس كديا أن جودن أردي ونكسن واي هاي سؤال شاسكم علينا إن سيد الشرعي جود برنامج كوي هاي حدث سقط داودة وقف وداودة لبعد وقف وحي تاين إنه داودة شو وقف إذا إنه سؤال شو وحي هاد إلا إيمك إنت هاد دولة دود أما وضمة كم إذا قرمة دم دوبه أي ترى هاني هين أن جود سيناي فرصة قف كوي إنه كلا فهمه بقول سياشني صدح بقى بقول سياشني أفر بقى مثلا بقول سياشني شن جواب تصح ده أنا وحي تحي بقول سياشني يصد بقول سياشني يصدح وضن وبقول سجاشن يصدح ودن يا كم إذا قرمة دم دبو وتركوب كي أقص أقود دم بيه إلا سمي سنة كلا بدو كن يكوبي طبعا كي قد كحية هلا والسلام عليكم قد تفر بدر السلام عليكم سلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لفضل ما جع عاجا يولي بق ماش أجوكتي والله يعني واحد عمر محمد العلاج مقدشة جوا واحد جوك تام قال هذا مقدشة رنهانتي عد كاجا أد يجو قبنا قيبتي هو روح نجعل هنا يجوس علي سيد ما جع عاجا ذر رالية مجعي عبد الله عمر محمد عبد الله عمر محمد عبد الله وانفيلي انا لسعت تقيبي هوري برنامجك ام بنا على سعره وهي حق سؤالها سؤال ولي ب 10 دولار حدي اس حديد وحين اوجد بين حق سؤالها داودي الفرا بدن باقادتك كجره عبد الله وحاد شيكتا ددكي اما امتي لو ديري نبي صالح عليه السلام امدا مجعي لو مغعاب جري وحاد شيغيسا امدا لو ديري يدو سؤالها قاركود ان ايهين سؤالو فرصه قفك لو سينيه ان magacyo kale gidisan su'aalaha qarkoodna ay yihiin su'aalo toosa su'aasha waa mid toosa nasiibkaaga ayaa noqota abdullahi su'aashuna waxay tahay waxa sheegaysa magaci dadkii ama umadii loo diray nabi saalax alayhi salaam waqam uad waan ka xunahay su'aasha waa u hareer maray abdullahi umar oo jooga magaalada muqdisho ayuu aha isku day wanaagsan qof waliba waa isku dayaa anagoo idilna waxbaynu kala baraneyna wali waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena kulan wax kororsi hadii aad imikan ugu soo biirtay waa barnaamijkeena kulan wax kororsi imikan kaga imaanay TV ga caalamiga universal iyo barnaamijkan nasiqa saaxiibada lagu talagalay bisha barakeysan ee ramadaanka waxa mahadaha ka gaartay barnaamijka fudeeyay shirkada hormuud telecom iyadoo su'aal waliba ay tahay $5 dadii alfar badan naqad kale sheegay inay ku jiraan aynu jecelnahay qaybaha sharaxaadina dib ugu soo laabto lambaradana aad ka arki kartiin qaybta hoose abdulqadir oo jooga wadanka kenya ayaa qadka imika ku jira abdul درانا مقشع وهي هاي عبد القادر وأوكا جاي قد كحى أيام جعلها هاي بالمركان إن أوجدنا هلا والسلام عليكم نمع يا اللي هاي وقت كجرتها نمع ما أنا مقشع عليكم السلام وعليكم السلام هدانا قلدنا ما جع عقوا نمع ما يا أيام وهي هاي أذور رالية ما جع عقوا أيام أيام محله وجود درع أيام يوسف حاجة جوكت أيام لندن يا جوكت وان فيلي أنا لسه عتقيبي هو البرنامج كه ها وهي حق سؤالها نقول ليها سؤال شان واحد تاي سؤالا ودي داودي كاو ريح المرء وقرا اين وجعلنا ان داودي اش كلا ودينو هديها تحديد لبعه اي كو هليسا وحات شيكتا مغعي لا اورن جري امدي اما ددكي لو ديري نبي صالح عليه السلام واش اسمك ساي وهي ايان يوسف ادي ادوم حسن تاي او جوجت لندن سيده نوغو سو غابيساي رنانتينا داودي الفر بدن وحنو جعلنا هاي ان اينو سؤاشاس داودي اش اوغا فايدينو iyadoo daawadeyal farabadan ay jiraan su'aashaan aanu ka faa'iideynayna waxay tahay umadii ama dadkii loo diray nabi saalax alayhi salaam waxa magaca umada la oran jiray reer thamud waxa la oran jiray reer thamud iyadoo aan ogahay dad farabadan oo daawadeyasha kamida oo jecel su'aalaha iyo jawaabaha inay qortaan ayaynu ugu celcelinaynay qadad farabadan ayaa ku jira qadka xiga ayaan jecelnahay inaynu fursada siino aan dib ugu soo laabtana qaybaha dhexe aayrada xagga sharaxaada halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh walaa la fadla magacaaga iyo liba meesha joogtid المهم سيطاب مقعي وان بشير عن السين وحاجة ومقدشو waxa joogtaa magaalada muqdisho waxaan jecelahay adiga oo raaliya in aan igu celisid magacaaga qaybta hore magacaaga maxaa tiri aan bashir ali xuseen wa bashir ali xuseen oo jooga magaalada muqdisho bashir waan filay in aan la socoto xagga su'aalaha iyo waliba guud ahaan barnaamijka aad aad wala taa saaxiib maxaa sidii taab
وهي ما سنتها بشير واحد جعلها حق سؤالها إن أوجد منه واحد شكتها وحق يدو قيبك اللي دوم برنامج كعاو حق الدين تيا حق الجود حاني نسوق هذا إن بالمر كان حق عيارها ينجعلها يقار كمد سؤالها إن نسوق هذا إنه واحد شكتها مجا كوحد كوح كبد عكت وكوح كبد عكت ما هو ضمذا وكوح كبد عكت أمن نادياش كبد عكت الدنيا كوحد أوجد قنيسن أما أوجد نقالها بدن قني هان لعكت لأن كذا ينقالها إيهستان مجا كوحداس ما كوحد تشيلسي بقى ما كوحد ريال مدريد بقى ما كوحد مانشستر يونايتد بقى ما سوى كوحد بارسلونا انا داخل كوبا ريال مدريد وهي سؤال ودينا بشير علي حسين وجوجا مقاله مقدشة واو صحي وهي هاي همبليو بشير سؤال شنو كويدينا وصحدي كوحد اوغو قنيسن دنيدا مانتا كنادياشا انا اشتو شيغنا وكوحد ريال مدريد او قنيسن ودن كاسبين بشيرنا واحد وهلكا كلي هي شان دولار وحين اوغود بينا سيده شرعيه غود برنامج كو هي بشير سؤاشي لبات ادو ان نصيب كو يلتاي وان فيل يديار ان تاي وهي هاي واحد شيغتا غورتي اما سنه كي مدحوينها ودن كمريكن كايميكا كاتاليا سنت كي أول وريجي حفيز كوات مدحتني ماذا أما مدحت إرادة واش أقل كعد وحمرك أوباما الشيء جس سنت كي أو كسر وريجي وسنت كي أوجه ريجي الشيء جيا دورشدي سوجه ريسي لبعض دورش أيكو جولستي دورشدي سوجه ريسي سنت كي أو قفصاي وحفيز كو تجاي مسنت كي لبعض كوني سجال كوها مسنت كي لبعض كوني تضبط وها مس سنت كي لبعض كوني سديد أنا بس كده يدعو هني لا إن سنت كي إن لابد يكون يو طبعا يو هاد لابد يكون يو ان سديد سديد وهي هاي اد بو ما حسن يا سنه كحفيز كلا وريغا ما اهين وا قلدي سنه كحفيز كو مدحوين اوباما لا وريغا يانو جعلين ان نو كجو بشير هلكاس اي لعقتي سي كغه غوبت قادت فر بدن ايا كو جيره قد كخي ان جعلها بالمركانا ان نو غودبنا هلا السلام عليكم وعليكم السلام ولا لا فضل ماغا اي ولي بمغالده اما ميشا جوجتيد ماغيلو حل دها صالح مريدي وحن جوغا مغالده جرمال غار اهان باير مونخ واي هاي ودن كجرمال كاي وحا كميتا داوديش عاوي ما او صورته غشاي قادتك قرب جوجتا وحنا جعلنا هاي حق سؤالها ان نقول لابنا واحد شيغيسا مدحوينها ودن كامريكن كا ايمي كتلدا كاي دورشدي سي كواد markii uu ku guuleystay sanadkii ugu horeeyay uu la wareegay xafiiska ama furaha xafiiska iminka oo madaxda ka yahay ma waxay ahayd sanadkii 2007 ma waxay ahayd sanadkii 2008 mise waxay ahayd sanadkii 2009 waxay ahayd sanadkii 2009 واي هاي واي صحيح ايراد واو صحيح وصالح مريدي او جوجا ودن كجرملكا وحو هلكا كلي هي 5 دولار سؤالي سيغو ريس ايو صحيح سؤال افر بدن يا اوسو سوده وهدي او صحو صالح ما فيل يا ديارينا او تاي سؤال اخيا نعم واي واي واحد شيخ صالح بشي اي فورتين مسلمين تو مغالده بركيسن اي مكه اي فورتين وحان كودا اي قبصدين بشي باي اهيد waxaa sheegaysa bishi ay muslimiintu furteen ama ay qabsadeen magaalada barakeysan ee maka ay bishaas ayaa noo sheegaysa su'aashan waa su'aal toosa su'aal toosa taasina kuma soo telgalay laakiin waa iga raalahaysa way hay aad baad u mahadsan tahay waan ka gudbeynaa su'aalaha tooska sidaan hore u sharaxnay dawadayaal farabadan ayaan jecelnahay inaan dib ugu sharaxno su'aaluhu waa nasiib qaar ayaa toosa sababtoo ah inuu nirina waa su'aalo fudud su'aalaha fudud haday rusino fursad qofka aan ugu sharaxayno magacyo kale gidisan waxay noqonaysaa inuu qofki isla markii fahmi karo waan ka xumahay salax muridi oo jooga wadanka jarmalka aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaal farabadan ayaa qad ku jira waxaan jecelnaa bal markaan xagga sharaxaad wax yar inaan ka nasanno xagga television telefoonada hadii su'aashaad ku guuleysatid koowaad waa $5 hadii tan labaad ku guuleysatid waa $5 hadii su'aashaad saddexaad ku guuleysatidna waa $5 oo kale isku dar ahaan waxay noqonaysaa $15 sidaan caaw aragnay qaybtii si hore barnaamijka daawanayseen waxa ay heleen $15 waa Sihaab Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho iyo waliba daawada Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada London isla markaana sheegay lacagtiisa inuu jecel yahay inuu sadaqaysto oo ku mahadsan yahay balse waxa ay go'aansadeen inay halka ku hakiyaan markii ay heesteen hadii ay si xil ahayn su'aasha afraad oo ay go'aansan lahayn inay la joogan lacagta oo jabaar malahayd ama se 15 meesho ka heestay 15 kale ayaa lagu dari lahaa balse waxa ay go'aansadeen intaas inayno waxa aad iyo aad u mahadsan oo barnaamijkan fudayay Hormuud Telecom oo aan jecelnahay bal markaana inaan ku nasanno
shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeeggeedu mid kaa go'ya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin. Shaqaalaha howlkaraha daacadaha oo degdeg kugu adeegi. Adeegga EVC Plus ka Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto mobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir hal lagugu soo diray EVC Plus ka Hormuud Telecom. Isgaarsiinta Hormuud Telecom adeeggeedu mid kaa go'ya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin. Shaqaalaha howlkaraha daacadaha oo degdeg kugu adeegi. Adeegga EVC Plus ka Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto mobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir hal lagugu soo diray EVC Plus ka Hormuud Telecom. Way hay aad iyo aad u mahadsanayn shirkadda Hormuud Telecom barnaamijku waa kulan wax koror si iyadoo caawa run ahaantii daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay naga qayb qaateen qarkoodna ay lacagoodii qaateen qaarna ay sadaqaysteen sideen u maqleysteen ama daawanayseen barnaamijka qadad fara badan baa ku jira in fara badan oo isku midna dadaal wanaagsan ila ay imika waxaana loo sheegay studiyaha in run ahaantii ay qadad ku badan yihiin qadka xiga halo salaam aleekum salaam aleekum walaal fadla magacaaga iyo waliba meesha aad joogtid adigoo raali ah waxaa joogtaa gobolka sool run ahaantiina kamid ah meelaha aynu jecleen caawa dad fara badan inaynu ka helno meelo kala gedisan iyo deegaan iyo gobollo kala gedisan oo dhulka soomaalidu degto gobolka sool ayaa joogtaa waxaan jeclahay sidoo kale magacaaga adoo raalli inaad igu celisid amaal amaal faysal ayaan filayaa inay tiri amaal faysal waayah amaal haddii aana maqashid anagu si fiican codkaaga u muuda inuu run ahaantii nagu adag yahay balse amaal faysal oo joogta gobolka sool inkastoo aysan sheegin magaalada ama deegaan ahaan meeshay kasii joogta gobolka amaal iminka waxaan u gudbayaa xagga su-aalaha waan filayo diyaar inaad tahay waayahay waxa aad sheegtaa balse waxa aad sheegtaa waan filayaa inay codka run ahaantii maqalno waxa aad sheegtaa amaal waddanka singapore jihe ahaan halka uu kaga yaallo qaaradda asia ma wuxuu ku yaallaa dhanka koonfur bari ee qaaraddaas ma wuxuu ka yaallaa dhanka waqooyi mise wuxuu ku yaallaa dhanka koonfureed waayahay waa ay soo dhaweysay ma aysan saxin su-aashii aynu weydiinay dadaal wanaagsan amaal faysal oo joogta gobolka sool wayna ka xunnahay run ahaantii dadaal wanaagsan amaal balse su-aashaas waxaanu jecelnahay su-aal ka horreysa daawadayaasha iyagu qoranaya inaan uga faa'iideyno oo ahayd sheeg bishii ay furteen muslimiintu magaalada barakeysan ay maka jawaabta su-aashaas waxa weeyaan oo bishii barakeysan ee ramadaanka ayay ahayd waana daawadihii joogay waddanka jarmalka su-aashii uu hareer maray waanu jeclahay daawadayaasha qalinkii waraaqda alab haysta in ay iyagu qortaan waxay ahayd su-aashu sheeg bishii ay furteen muslimiintu magaalada barakeysan ee maka jawaabta saxdana waxay tahay bishii waxay ahayd ramadaanka iminka qadkii ugu dambeeyey gobolka sool amaal faysal wayna ku xunnahay run ahaantii waa ay xareer marta laakiin dadaal wanaagsan waa ay dadaashay bal markaana waxaanu jecelnahay qadka xiga halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaala fadla magacaaga iyo weliba meesha ama magaalada aad joogtid walaal waxaan idin ka soo wacayaa magaalada muqdisho gaar ahaan wadajir magaceegu waa salmaan xaaji xasan salmaan xaaji xasan oo jooga magaalada muqdisho salmaan xagga su-aalaha iyadoo aan ogaa daawadayaal fara badan inay qadadku ku jiraan ayaan jeclahay inaan u gudbo guud ahaan adiga iyo deegaanka ayraada degmada wadajir waanu ku salaamaynaa xagga su-aalaha su-aashan waxay tahay waxa aad sheegtaa waddanka singapore jihe ahaan halka uu kaga yaallo qaaradda asia ma wuxuu ku yaallaa dhanka koonfur bari ma wuxuu ku yaallaa dhanka waqooyi mise wuxuu ku yaallaa dhanka koonfureed ee qaaradda asia dhanka koonfur bari waayahay salmaan oo jooga magaalada muqdisho su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay waa uu saxay salmaan oo muqdisho jooga waayahay amaal faysal oo joogtay gobolka sool waa ay soo dhaweysay waxay tiri dhanka koonfureed balse jawaabta saxda waa siduu salmaan sheegay waa dhanka koonfur bari ee qaaradda asia ayuu ku yaalla waddanka singapore iminka waxaan u gudbaynaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay su-aasha labaad oo uu salmaanna aan filayo diyaar inuu yahay salmaan qadka oo ku jirta aan filaya
واي هاي سؤالها قاركود سيدا شرعي قود برنامج كوي هاي سؤالنا وسؤال توسا أو نصيب كاغا أي كوسالي سنت هاي سؤالنا وسؤال قفك للسين أيو ودوين إيه حببك للدوان وقفكو كالدوران أيو مقعيك للدوان لكن سؤال شا ومت توسا وانا نصيب كاغا وحنجعل هاي أنفلا يانا ديارين أو تهاي ويا سلمان واحد شيكتا مقع قال كي شيكتاي إنو يهاي إلهي هدانا قبي هويني مسلمة ده waxa sheegaysa magaca gaalka in aad isku dayo jawaabta waxa waayo Fir'aawn way hay Salmaan oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya su'aashii labaad ee uu weydiinay waa uu saxay halka waxa uu ku leeyahay waa su'aal waliba sidaan hore u sheegay su'aalaha ugu horeeya $5 imika waxa uu bangiga dhigtay Salmaan 10 su'aasha saddexaad ayaan ugu gudbayna su'aasha saddexaad hadii uu saxo waxa uu helayaa fursad ah inuu barnaamijka inta ku hakiyo iyo inuu sii wato sida uu jeclaado Salmaan su'aasha saddexaad ayaan imika ugu gudbayna waan filayaa diyaar inaad tahay sax diyaar ma hay way waxa aad sheegaysa Nabi Ibrahim alayhi salaam waddanki uu ku dhashay ma wuxuu ahaa waddanka Urdun ma wuxuu ahaa waddanka Iraq mise wuxuu ahaa waddanka Syria aan u soo eegay taal waxaan jecelahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay hal mar oo qor inaan kuugu celiyo waxa aad sheegtaa Nabi Ibrahim alayhi salaam waddanki uu ku dhashay ma wuxuu ahaa waddanka Urdun ma wuxuu ahaa waddanka Iraq mise waddanka Syria أردن أيو يري وأو هرير مري موسن هليلين جوابتي وأنا كحونا هاي سؤاشين ويديني سلمان وأو صحي وايي تامعن هيد واحد تحي إنو سن هليلين فرصة دي هدو صدحاد وقود بلها وكو هليل لها قوانك أح إنو حكت صدو برنامج كحكيو أما أو سي وطو قد كحيق أيان جعلا هاي بالمركان إنان أقود بيادان أوغا هاي قبي قبدي يقنان اسكي برنامج كينا نو كسي دون هاي حلو السلام عليكم وعليكم السلام ولا لفضل مقعاغا اي وليبا مقالدا اما ميشا جوكتي مقعي وا محمد عبد عثمان راح جوا ودن كارديف محمد عبد عثمان او جوغا محمد حقي جوكتا كارديف مقالدا كارديف واي هي ام وفيلا يا ان لا سوتاي هورو دحي اي وليبا غود اهان برنامج كينا سي وا لا سوتاي حق سؤالها يا نصي وي عننا ما دام داود الفر بدن اي كو جيران قادتك اسلام اركان اي تحي غبي غبدي برنامجكا واحد شيكتا محمد نبي ابراهيم عليه السلام حقي بو كو دشاي ما و خو كو دشاي ودن كا اردن wuxuu ku dhashay waddanka Iraq mise wuxuu ku dhashay waddanka Syria walaalada isku dayo wuxuu ku dhashay waddanka Syria waa u hareer maray sida daraadeed weena ka xunahay sida sharciga guud uu barnaamijku yahay waxay tahay in aynu u faa'ideyno maadaama laba qof oo isku xigta ay su'aasha ay hareer mareen sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay inaanu u faa'ideyno daawadayaasha waxa naga xusuusina daawadayaal fara badan runtii codkooda fasax inuu ahaa in meelaha joogayna inuu maqleyna qaar koodna nasiib darro aynu maqli waynay qaar fara badan ay qadadku ku jiraan laakiin ay barnaamijkiina gabi gabadii ku sii dhowdahay waxaan jecelahay bal markaana qadku ugu dambeeyay intaan aanu gudbin inaan su'aashan uga faa'iideeyay daawadayaasha iyagu aalaaba qalinkii waraaqda isku agtaalo su'aashu waxay ahayd waxa sheegtaa Nabi Ibrahim alayhi salaam halkii uu ku dhashay ama waddankii uu ku dhashay magaca waddanka inagoo siinay magacyo kale gidisan oo wadamada ma wuxuu ahaa inuu niri waddanka Urdun ma wuxuu ahaa waddanka Iraq mise wuxuu ahaa waddanka Syria labadii daawade waa ay qaldeen iyagu iminka barnaamijka naga qayb qaatay jawaabta saxdaana waxay tahay Nabi Ibrahim alayhi salaam waxa uu ku dhashay waddanka Iraq daawadayaasha iyagu hareer maray iyo gudahaan inteena kala boono filayna inaan ku kala faa'iideysanay bal markaana waxaanu jecelnaa qadkii ugu dambeeyay iyadoo daawadayaal fara badan ay jireen inaanu caawo soo qaadano aan kaga mahadcelinayna daawadayaasha kadibna aanu ku soo xirno shirkadda Hormuud Telecom iyo gudahaan barnaamijka sida ugu tala gashay aa iraada fudeynta ay fudeysay iyo waliba sharciga guud ee barnaamijka aanu sharaxi doonaa hadeebidmo qadkii ugu dambeeyay halow salaam aleekum halow salaam aleekum walaalo codkaaga ayaa run ahaantii aad iigu gaaban waxaan jeclaan lahaa halow salaam aleekum iminka walaalo fadlan walaalo fadlan magacaaga iyo waliba meesha aad joogto waan ku maqalnaa mana maqasho adigu hawa ku maqnaa way hay waxaan jeclaan fadlan magacaaga iyo waliba meesha aad joogto inaad noo sheegtid aan jeclaan lahayn magacaygu waa Abdixan Ismaaciil Abdiqani Yusuf Miyatri adoo raaliye way Abdixan Ismaaciil Abdiqani Ismaan Yusuf xagee joogtaa adoo raaliye مقدشة جوغا واي هاي عبدقاني عثمان يوسف او مقالة مقدشة جوغا عبدقاني واحد تايد داوديه او قدن بيه عاو نصيب كو يشينو نقالة قيب قاتو برنامج كينا واحد شيء غيسا دقمدا بلعت قبل كأي هوست ما دو قبل لدى دلك الصوماليا واحد شيء غيسا دقمدا بلعت قبل كأي هوست ما دو قبل لدى الصوماليا
gabar maxaa tiri? ma fahmin adoo raali waxaan jeclaa su'aasha inaan kuugu celiyo adoo ah daawadii ugu dambeeyay waxa aad sheegtaa degmada Balcad gobol ahaan magaca gobolka ay hoos timaada degmadaas marka waxaan noo sheegaysaa magaca gobolka gobolka ay hoos timaada Johar ay hoos timaada ha tiri okay waa yahay aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cismaan Yuusuf su'aashaana weydiinay ma uu saxin waad mahadsan tahay Cabdiqani waan ka xunnahay magaalada Muqdisho ayuu qadka iminka si toos ugu jiray daawadahaas ayaana noogu dambeeyay barnaamijkeena degmada Balcad waxa ay hoos timaadaa gobolka shabeellada dhexe ee Soomaaliya dadaal wanaagsan daawadayaal fara badan oo kumanaan ayaa run ahaantii dadaalay waxaanu jecelnahay bal markaana xagga aan iraahdo sharciga guud ee barnaamijka daawadayaal fara badan inaan xasuusino su'aalaha barnaamijka badanaaba waxay ahaan karaan laba qaybood waa mid oo mid inay ahaan karaan su'aalo toos ah oo qofka nasiibkiisa wixii usoo baxa ah iyo su'aalaha ah midda qofka la siinayo magacyo kala gedisan iyo fursad uu markaa qofku marka su'aalaha qaarkood lama sii karo fursad waxaanu jecelnahay gabagabadiyeen soo gaarnay inaan u dulmarno gudahaan barnaamijkan waxaa fuudaysay shirkadda Hormuud Telecom aan kaga mahadcelinayno guuleystayaasha haddii sidaan caawa arkaynay ay gaaraan saddex su'aalood oo saxa qofka haddii uu saxo wuxuu fursad u helayaa in qofka marka uu helo $15 oo bangiga ugu jirta haddii uu rabo inaan la joogi karo haddii ay uu rabana uu hakin karo sida aan arkaynay sixaam iyo weliba daawadaha maxamed cabdalle oo iyagu jooga magaalada maxaa cabdalla oo jooga magaalada talandan iyo saxaam maxamuud oo joogta magaalada muqdisho oo go'aansaday inay hakiyaan marka go'aanka iyaga leh daawadayaal fara badan aan qadad ku jira aan kaga mahadcelinayno waxaa sidoo kale jira haddii aad beedno gabagabadii maalmaha uu soo galo barnaamijkan maanta oo kale ayaa ku ah arbaco maalin walba khamiisa jimcaha sabtida iyo axada waa maalmaha arbacada khamiista jimcaha sabtida iyo axada waqtiga magaalada talandan markay ku beegantahay 4:00 guud ahaan geeska afrika waa 6:00 waa waqtiga ay dadku afurayaan ama ay markaaba sii afurayeen waxaanu jecelnahay intaas inaanu kusoo gabagabeyno barnaamijkeena qaybtiisii ugu horeysay ee kulan iyo wax kororsi ee bishan ramadaanka waxaan jecelahay sidoo kale intaanan soo gabagabeynin dad fara badan oo caawa barnaamijka nagala qayb qaatay oo iyagu haddii ahaleed xagga maamulka xamduun iyo injineer axmed iyo weliba ayaan loo wariyaasha ka mid ah caawa ka qayb qaatay xagga farsamada waxaa si hagar la'aaneed u fadhiya oo madaxa farsamada aan iraahdo cabdalla cumar madiir waxaan ka maqnayna farsamo yaqaaniinta kale waa cabdixakiin alfagi cabdiqani ba iyo weliba maxamed beyba ayaa farsamo yaqaanada caawa nala jooga iyo guud ahaan bahda barnaamijka ay nagala qayb qaadatay nimca oo iyadoo ah soo saaraha run ahaantiin waqti badan gelisay xagga su'aalaha cabdallaan ka maqnayn iyo daadihinta uu fadhiya anigu maxamed saciid saxaaf guud ahaan waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegyadu mid kaa go'aya maaha hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaalaha howlkaraho daacadaho degdeg kugu adeegi adeega EVC Plus ka Hormuud dalka oo idil waa u adeegsan kartaa halkaad doonto iyo qofkaad doonto mobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir ha lagugu soo diree EVC Plus ka Hormuud Telecom